shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka xafiisyada heer deegaan oo ilaa shalay ka socday hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa maanta warbixinta waxqabadka 6 bilood ee la soo dhaafay soo jeediyay xafiisyada caafimaadka biyaha iyo beeraha. xafiisyadan oo warbixintooda waxqabad si faahfaahsan u soo bandhigay ayaa waxaa su'aalo muhiim ah oo ku qotoma shaqooyinka xafiisyadan la qiimeynayay waxa wax ka weydiiyay mas'uuliyiinta xafiisyada kale ee shirkan ka soo qayb galay. su'aalahana waxaa ka mid ahaa adduunyadu hadda waxay eegtaa hospitaalku awoodda uu u leeyahay haddii outside capacity wax la yidhaahdo ay wax ka badan awooddiisii hore oo kale ay dhacdo oo tusaale ahaan normal life inaynu maanta ku jirro aan ahayn haddii ay berri oo kale ay dhacdo diyaargarowga awoodda hospitaalada deegaankeennu intay la eg bay iska celin kartaa inta ugu yar ee dhibaato hadday nagu dhacdo. halkii health center 15 kun oo qof buu adeegaya taas halkii health post kolka la dhiso halkii hospital kolka la dhiso general hospital aduu yahay ama primary hospital aduu yahay kolka taas waa physical coverage wadan ahaan waxa la calculate karayo utilization ka daanu nidhaahno the healthcare utilization keen waan iska garanayna annaga baan iska qaadano WHO standard qofku sanadkii at least waa inuu 3 jeer check garaya inteena halkan fadhida imsa jeer waan check garayna waa kolkaan xanuunsano baan tagayna kolka ka wadan ahaan less than 5% weeyaan utilization ku mashaariic badan baa laga dhisay deegaanka laakiin ka shaqaysiintu dhibaatooyin badan baa ka jira marka xafiiska inuu xoog saaro soo u bilaabay dhisida wakaaladaha inuu adkeeyo mashaariicda deegaankeena ka jirana si fiican loo howlgeliyo business plan loo sameeyo hal fiican si fiican loo taageero agabka loo filan la geliyo way iswadi karayaan marka laakiin hadda xilli abaar adag oo lagu jira ceelal badanna way fadhiyaan xilliyadan oo kale ceelasha istiraatiijiga in focuska la saaro bay u baahnayd marka xafiiska isagoo la kaashanaya bahwadaagta kale waxaa fiican in uu lead ka qaato hirgelinta boolisiyada gaar ahaan qaybta operationka inay daboolaan. waxaa jira Ethiopia ka jira dalada wakaaladaha biyaha baa ka jira oo geesa wakaaladahaasi waxay helaan fandhiyo ayay ka helaan international NGOs-ka iyo wadamada deeqaha bixiya fandhiyo ayay ka helaan waan ku darnay wakaaladahaas waad ka arkan reportiga ilaa waxaan asaasnay wakaalado dhowr ah oo ayaan asaasnay way ka qayb galeen halkan loogu yeeray tababar baa la siiyay waa loo dhameystiray wakaaladahaas structure-koodii oo dhameystiran iyo waxoodii daraasadoodii waan sameynay waxaan u gudbin doonaa isniinta haddii aan loo yiraahdo wakaaladaha structure-kooda oo dhameystiran waxaan u gudbin doonaa xafiiska CBA iyaga ayaa noo soo abgareyn doona kadibna waxaan hor dhigi doonaa haddii aan loo yiraahdo kabineyga qaab dhismeedka DA-yada degmooyinka waxaan jeclaan lahaa in iyadana doctor ku yar faahfaahiyo bal xafiis ahaan waxyaalaha uga qorshaysan DA-ga waxaan ognahay inuu turnover fara badan inta badan ku dhaco DA-yada annagu marka ka xafiis ahaan dhowr shay baan qorshaysanay kow in DA-yada aanu rajo gelino rajadaas waa ka si fiican u shaqeeya inaan waxbarasho digriya siino sanadka waxaan qorshaynay 100 marka uu yartaa inaan xireyno waqtiga samarka inaad xusaan maqaani muddo 7 sano ka hor waxa la xoreeyay 300 Cabdiraxmaan Ugaabaan malinaya DA qaarkood ay qalin jabiyeen laakiin bari baa ugu dambeysay DA dambe maaragtay DA badan oo la xiray laba wax kale oo qorshaysanay career-kooda inaan dib u eegno intaan daraasad yar sameeyno si bad la kaashanayna maxaa incentive la siin kara maxaa la qaban karaa inaan eegno iyadana iyo inaan tababaro badan siino way kuleejyadeen ardayda ku jirta qaarkood practical fiican ma helaan marka xataa shaqo badan inay qaarkood qaban karin baa laga yaabaa in iyagana tababaro badan siinana idna qorshe way nagu jirtaa. shirkan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibrahim ayaa waxa uu soo jeediyay xafiisyadan adeegyada wanaagsan ay qabteen inay sii xoojiyaan horta guud ahaan in quality-ga iyo equity-ga direction ahaan loo qaato agenda ahaan loo qaato isla markaana hawlo aanu ku xaqiijinayno tayada iyo sinaanta adeegyada caafimaadka waa arrin muhiim ah dhinaca dabagalka mashaariicii ongoing-ka ahaa ee socday iyo ka qaybgelinta shirkadaha yaryar in mashaariicaha kala duwan ee xafiisku fulinayo gaar ahaan kuwa ay awoodaan in shirkadaha yaryar ay ka qayb qaataan ama iskaashitooyinka aan u naqaano taasna waa bilow fiican oo xafiisyada kalena inay ku daydaan baa loo baahan yahay mashaariicaha yaryar in qadaraaslayaal waaweyn la siiyo waxa ka fiican dhalinyarada la abaabulay ee shirkadaha yaryar loo sameeyay ee qandaraaslayaasha darajada 10aad iyo wixii lamid ah in looga faa'iideeyo waa bilow fiican xafiisyada kalena ha ku daydaan maan leenahay
shirkan qiimaynta oo si cadcadaan iyo isla xisaabtan ku dheehan tahay la isugu qiimeynayay ayaa halkudheg looga dhigay qiimaynta iyo isla xisaabtanku waa asaaska wanaagsan ee maamulka suuban shirkan ayaa ilaa berri sii socon doona marka la soo gabagabeeyana waxaa laga filayaa inay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool oo kor loogu qaadayo adeegyada asaasiga ay xafiisyadani fuliyaan